جديد كان أي وضان هبكي معلمهم بل السادالين يي إنه كسوغن يهاي دولة ديغان كي سلما كان ودونا يي إنه حد إنه الصمالية كسو قالو حد كان قبل كهيران عيدا مدى يتوبيان كايا جديد كان شرعان وحي كسو قليان دقمدا فير فير إياغو سيمر سيي هل كالو يقانو كالابير كدمنا كالاقدومي ودادا دار هيران إياغل قدود اسكوحرت شعب كري هيران أيا مركود اسكو ديارين أيا إن أي هب قعان تكردقان وحانا لغو صورهم أيا إن أي جرتو حقال لحريرا إن قواري لمد أهو عابد واق لغو بلل قيستي أي كسو جهانيهين حدودها قبل كهيران وعيدا مدى يتوبيا أي حد بينات كا أي صماليا لو داقان كسو قدبي اسكونا ديريري ودادا حريريسا فير فير يسيدو كلاتو دق مدى متبان كواسي او ماانتا قدبين ايه قادت شراعان او ان لأوغين وحا اي كوادان سيدان ودا اوغن هاي عيدا مدى توبيا دالك ويجوغ جيران وين سوغل جيران وين كبيح جيران ولين لما هايو ميل اي كواتين اما لغو اركي اسجيديو شراعان ايه اي قادت قد كميديهين بدان ابو حلو قوغي هاي عيدا مدى توبيا انكا بابور قبال اح اما بابور كلوي قانا اورالكا oo ay wixii sahay ah ku qaataan balse waxa cusub in baabuur isjiidya noocan ah ay ciidanka Itoobiya ay wataan dadka deegaanka ayaa durba u qaatay waana sida loo badinayo 99% in gaadiidkani ay wadaan hubkii maalmahan bal la saadaalinayay inuu ku sugan yahay dowlad deegaanka isla markaana uu doonayay inuu xad inuu Soomaaliya ka soo galo xadkan gobolka Hiiraan ciidamada Itoobiyaanka ayaa gaadiidkan sharaacan waxay ka soo guliyeen degmada Fair Fair iyagoo siimir siiyay halka loo yaqaan Kalabeer kadibna kala gudoomay wadada dheer ee Hiiraan iyo Galgaduud isku xirta waxa la sheegay baabuurtaasi inay haddan ku sii wajahan yihiin gobolka Galgaduud oo la saadaalinayay maalmihii u dambeeyay in markii horeba ay halkaasii u sii socdeen balse la doonayay wado lagu soo wareejiyo maadaama wadadii xagga laga soo geliyay hubkii hore ay noqotay mid khatar ah kii horena ay boobeen shacabka reer Cabudwa hore waxaan uga dignay khatarta dalka Itoobiya uu ku hayo dalkeena taasoo ah inuu hub sharci darro ah uu soo geliyo isla markaana kooxo u abaabulan hab siyaasadeed amaba hab argagixiso ay ku taageeraan hub si dalkani ololka iyo dagaalku uga sii socdo iyaguna ay danahooda siyaasadeed ay ku gaaraan kala qoqobnaanta iyo kala maqnaanshaha Soomaalida dhowr mar waxaa dhacday in argagixisada lagu la dagaalamay gobolka Hiiraan saldhigyo laga qabsaday loogu tagay hub ay iska leeyihiin ciidamada AMISOM ee dalka nabad ilaalinta loo keenay iyadoo loogu tagay sanaadiiq rasaas ah oo ah sanduuqyadii ay ku yaalaan calaamada AMISOM waxayna dadka deegaanka iyo ciidamada dawladduba ay xaqiiqsadeen in ciidamada AMISOM ee dalkeena ku sugan ay quudiyaan argagixisada si markaasi ay u sii jirto argagixisadu iyaguna mushaarkooda faraha badani uu ugu sii socdo oo ay halkan ugu sugnaadaan haatan ciidamada Itoobiya hubkan ay dalka ku soo qulqulinayaan lama oga cidda rasmiga ah ee ay gacanta u geli doonaan waxa suurtagal ah in ay gacanta u geliyaan argagixisada la dagaalamayso dawladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka si ay markaasi colaadani u sii dheeraato oo ay ugu sii shubto dab iyaguna ay fursad u helaan in ay ku sii sugnaadaan dalkan amaba ciidamo dheeraada keenaan si hadafkooda ah in ay ugu dambeyn dalkan qabsadaan ugu suurto gasho waxaa jira in shacab fara badan oo Itoobiyaan ah ay ku soo qulqulayaan deegaanada Soomaalida gaar ahaan magaalooyinka waaweyn kuwaasoo isku urursanaya xaafado gaar ah si ay markaasi u noqdaan deegaan waxa la rumaysan yahay hadafka dadkani inuu yahay in ay halkan ku beermaan oo ay ku bataan si markaasi ugu dambeyna maamulka Itoobiya halkan isugu soo fidiso Itoobiya marna raalli ka noqon mayso geeska Afrika gaar ahaana dalkan Soomaaliya in isagoo israacsan uu cagihiisa ku istaago taana waxay u aragtaa khatar amni oo dalkeeda ku soo wajahan shacabka reer Hiiraan ayaa markooda isku diyaarinaya in ay hub gacanta ku dhigaan waxaana lagu soo warramayaa in ay jirto xogo la xiriira in gawaari lamid ah kuwii caabud waaq lagu bililiqaystay ay ku soo wajahan yihiin xuduudaha gobolka Hiiraan soo dhawaada saaxiibyaal muuqaalkan waxaan idin kula wadaagayaa dhab ahaanshaha hubkani cidda iska lahayd iyo halka uu socday iyo xogo la xiriiro in weli hubkaasi aysan fari ka qodnayn oo dalka uu ku soo qulqulayo maxayse u dhimi kartaa cunuqabateyntii hubka ee dowladda Soomaaliya laga qaaday dhowaan sidan la wada soconay dadka reer Cabud Waaq ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan oo ku raraa gaari weyn oo xamuul ah
halka lagu waramay in gaarigaasi mid la socdayna uu ka baxsaday oo ciidamadii galbinayay ay la baxsadeen. Waxaa la isku khilaafay dhab ahaanshaha hubkaasi cidda iska lahayd halka loo waday intaasoo hub ah. Waxaa la yiri ganacsataa iska lahayd, musharax madaxweynaha iska lahaa, dowladda iska lahayd, arrimo badana la isku dhex yaaciyay. Hubku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dalkeena sida caadiga ahan loo qaadi karin. Sidaas darteeda hub intaasi la eg oo laba candhameydle gaaraya oo buuxo ma jiro ganacsada weligii hadda ka hor soo rartay. taasina waxay meesha ka saaraysaa in hubkaasi ay iska lahaayeen dad ganacsata ah oo doonaya in hubka ka ganacsadaan. Waxaa shaki weyn dhalisay iyadana ciidamada dowladdu sababta ay ugu lug lahaadeen oo hubkaasi ay u soo galbiyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya qoraal ay dhowaan soo saartay waxay ku sheegtay in hubkaasi kala wareegtay kooxo sharci darro ku ganacsanayo, isla markaana iyagiina ay kooxo milishiyada ah ay kala sii wareegeen. balse arrintaasi waxa waxba kama jiraan ka dhigaysa iyadana degmada Balanbal oo hubkaasi uu ka soo galay xadkeeda waa xadka aan la wadaagno, xadbeenaadka aan la wadaagno Itoobiya. ciidamadan way la socdeen, hubkan way la socdeen, waxayna ku sheegeen oo dadka meeshaasi ay u sheegeen in gawaaridan ay sidaan anteenooyin loogu talagalay in lagu xoojiyo isgaarsiinta ciidamada NISA. arrintaasi oo been ahayd. sida saxda ah, marka la xuurteeyo dhammaan hadallada iyo isdiidooyinka hubkaasi ku gadaaman, waxaa cad in hubkaasi dowladda gaar ahaan madaxtooyadu ay si saxa ugu lug lahayd halkii ay u wadayba. waxaana ay sheegayaan ilo ku dhowdhow oo aan la xiriirnay ama aan xoraaminay waxay tilmaamayaan in hubkaasi loo waday qaybo ka mida galmudug, gaar ahaana dad taabacsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonaya in uu maamul goboleedka galmudug doorashada soo socota musharaxu isagu wato si awood ah ku qabsado. waxaa kaloo jira sidoo kale xog tilmaamaysa in hubkaasi hub lamataan ah oo loogu talagalay maamul goboleedkii Hirshabeelle, in isagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxa uu wato ay si xoog ah ku qabsadaan, loogu talagalay hubkaasi isaguna uu haatan ku soo wajahan yahay xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka. kadib markii xogta arrintaasi ku saabsan ay soo baxday, waxaa la sheegayaa in deegaanada xuduudkaasi u dhow uu ka jiro dhaqdhaqaaq la xiriiro in dadka deegaanadaasi ku dhowdhow iyaguna ay doonayaan in ay markooda helaan hub bililiqa oo si fudud gacanta ugu gala. hubkan asal ahaan kama soo jeedo ama lagama keenin dowladda Itoobiya, laakiin waa lasoo dhexmarsiiyey. waxaana la qiyaasayaa in hubkani uu yahay hub laga keenay dhanka iyo dalka Yemen iyo xuutiyiinta haysata. arrintan waxay walaac ku sii abuurtay cunuqabateyntii dhowaan laga qaaday dowladda Soomaaliya ee loo fasaxay in hub ay soo dhoofsan karaan, balse waxaa la yaab noqotay in dowladdii Soomaaliya ay ku lug yeelatay hub si sharci darro ah loo tahriibinayo oo iyaga laftoodu si dhuumaalay si ay doonayaan in ay ku geeyaan deegaanada dalkooda ka mid a. wasiir ka mid a maamul goboleedka Puntland oo hadlay ayaa muujiyey sida Puntland ay uga xun tahay ama ay uga walaacsan tahay cunuqabateyntii dhowaan laga qaaday dalka Soomaaliya, taa oo u ogolaanaysa in cid kasta ay hub soo gelin karto dalka Soomaaliya. dalka Soomaaliya ma jiro ciidamo awood leh oo ilaaliya xuduudaha dalka, kaasoo ka hortaga qulqulka hubka sharci darrada ah. beddelkeeda, hadda cid walba way awooddaa in ay dalkay doonto hub ka soo gadato, maadaama dalka hadda uu fasaxan yahay in hub la soo geliyo. waa ciidamada Itoobiya ee xadbeenaadka ay Soomaaliya la wadaagaan ka soo gudbay, iskuna dhiiriyay waddada xiriirisa Feerfeer iyo sidoo kaleeto degmada Matabaan, kuwaasi oo maanta gudbinaya gaadiid shareecan oo aan la ogeyn waxa ay ku wadaan. waxaa cusub in baabuur isjiidya noocan ah ay ciidanka Itoobiya ay wataan. dadka deegaanka ayaa durba u qaatay, waana sida loo badinayo 90% in gaadiidkani ay wadaan hubkii maalmahanba la saadaalinayay inuu ku sugan yahay dowlad deegaanka, isla markaana uu doonayay inuu Soomaaliya ka soo galo xadkan gobolka Hiiraan. ciidamada Itoobiyaanka ayaa gaadiidkan shareecan waxay ka soo geliyeen degmada Feerfeer iyagoo sii marsiiyey halka loo yaqaano Kalabeer, kadibna kala gadoomay waddada dheer ee Hiiraan iyo Galgaduud isku xirta. waxaa la sheegay baabuurtaasi inay haddan ku sii wajahan yihiin gobolka Galgaduud oo la saadaalinayay maalmihii u dambeeyey in markii horeba ay halkaasi usii socdeen, balse la doonayay waddo lagu soo wareejiyo maadaama waddadii xagga laga soo geliyey hubkii hore ay noqotay mid khatar ah, kii horena ay goobeen shacabka reer Caabudwa.